marna ma soo marin tan inta xulay dhaqaneeyay intaan li kanay waa bar dib u dhaca la yiraahdo waa mid habaar iyo bar qabtay weeyaan waxaan xoolii dabeeri baa dhamaaday urti baa dhamaatay adhigii baa dhamaaday adhigii baanu raacnaanana waxnaanu kama tacbano waxba maanu garanayn tiradii aan lahaa tiradii way ka dhamaatay xagga iyo xagga ma waanu aragtaan biyaha iyaguna biyahan meesha biyaha ku cararana jaam bay naga noqdeen biyaha dadkuna halkaas iyo meel walba waa tuban yahay waanu ku soo ururnay welina anaanka waa socdeen buurahaasoo dhan waa wata fadhiyaan qaarana qalabadeen dhul hoosta kaga jiraa jireen dabeedna dee meesha inta iyadana waaba intii socsoconaysa tugtug lahayd dee waxaan noo qaban karayn inaan wax noo qabataan u baahnay waanan aragtaan dee